بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة ملك سوى جريد على ذلك الجوكتان ومركلة يا برنامج ذات كلاس عتين أيرو تي في وبرنامج كيني عام بحي وما حضرني أرليا مانتا أرليا وحن كسو قادنا سياسة دقن كي دقالها جيسك أفريكا قادحان بلسو دقا دقسي يديغان دولا برنامج كينا مانتا وحن نغو دونا سادة حقيبات ورنتي وحوين دونا باهدا أما وجيال غبكا بلسو دقا جيسك أفريكا كودغن waxaa barnaamijka martii ugu ah professor maxamed qiyaad oo degan magaalada birmingham arriga ingiriiska sidoo kale dr ali bahar oo isagana degan wadanka americanka sidoo kale mudane maxamed jaamac oo isan degan london wadanka ingiriiska soo dhaweyn kadib waxaan doonayaa inaan barnaamijka ku soo dhaweeyo professor qiyaad professor qiyaad waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo su'aashayda koobaad oo ah bal waxaad wax inoo sheegtaa taariikhda bulshada arliya waddanka Jabuuti soo dhawow waad maalsantay Faisal waan soo dhowaay waxaan mahadinayaa TV ga Aero TV ee dadka ku xiran aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya sidaad martiqaadka igu fidisay marka labaad su'aashaada aad soo gudbisay waxa weeydaan kullayba gudbisida taariikhdeeda Jabuuti way dheertahay waxaan ka soo qaadanayaa 1896kii markii uu Faransiisku u Jabuuti imiday uu la heshiiyay markaa Ingiriiska si jasiirada lagu magacaabo mar dambe noqon doonta Jabuuti loo siiyo markaa heshiis baa dhacay waqtigaas oo Bursiga iyo Faransiiska dhaxmaray oo heshiisku meel gaara oo markaa uu saxayay oo ugaasku afar qayboodna way ka koobnayd sagaal qaybood baan u jeedaa ay ka koobnayd heshiiskaas heshiiskaas oo mar dambe uu isla gooni ugu la gali doono nimanka qoomiyadda ciisaha uu Faransiiska la gali doono Jabuuti uu kala gali doono mar labaad oo heshiiska oo la dhameystay doona waxa wada gali doona inuu Bursiga oo ciiso wada jira zeyl abaana lagu gali doonaa oo marka heshiiskii ku meel gaarka ayaa laga dhigay ku rasmi ah marka rasmi heshiiska wuxuu dhigayay ay ku heshiyeen in sagaalkii qodobad hore maayna saddex in lagu soo daro in diinta faragelinteeda laga joojiyo iyo arrimaha bulshada dhexdooda iyagu is nidaamiyaan iyo qodob kale oo jirtay ahayd in la ilaaliyo nabadgelyada inay iyagu ilaaliyaan marka dhexdooda saddexdaas qodob baa ay ku dareen gudaha Bursiga marka Zeylac joog Zeylacna waxa loogu qaltay markaas oo ay magaalo camirad ahayd ay Jabuuti wax la yiraahdo marka ayna jirin marka ahaan marka laga hadlay marka lama degaan baa ahayd 1888kii ayaa u horeeyay inuu soo dego ninka markaa ka telinaya Faransiiska Leon Lagarde lagu magacaabo heshiiskaasoo dhigay markaa in dadkaasi yihiin markaa ay meesha ay soo gali karaan ayna ka bixi karaan aan waxba la weydiin karin markaa waxaad moodaa in Ingiriisku ku wareejiyay Faransiiska jasiirada uu jasiiradaana labada qoomiyadood u kala heshiiyay waana ka baxay Faransiiska wayahay isla qodobkaasi koobad ayaan dul taaganahay waxaad sheegtay markii ugu horeysay in uu heshiis la galay Faransiiska arliya ama bulshada kada bursi heshiiskaasi markaa isaga wax gooni ah uu qeexayay oo kan dambe oo midowga ciise iyo kada bursi miyaa jiray dad hayso saddexda kulley gumeysigu markuu soo galay isagu wuxuu isku dayay markii la qaybiyay shirki baarlamaan ka dhacay geeska Afrikada la qaybsanay wuxuu markaa ku soo hagaagtay isaga Ingiriiska waxa ku soo hagaagay jasiirada cadan buu markaa qabsaday Faransiisku markaa wuxuu u baahnaaday inuu meel barlamaanka uu ka qabsado raasaas uu heshiiska kula galay laakiin gumeysigu wuxuu ku heshiisay ku ahaayeen iyagu inay gumeysi sameeyaan ganacsi iyo diin fidin saddexdaas ayay Soomaalidu markaa kala hortagtay ay diidanayeen waa hagaag waan kugu soo noqon doonaa isla heshiisidaasi oo inoo hartan iyo qaabab kale oo fara badan iyo qodobo kale oo noo soo socda oo qaabil arrimaha Jabuuti waxaan u baaqayaa Dr. Ali Bahar mudane waxaan kugu soo dhaweynayaa
dhinaca awdal ayaan u talaabaynaa iyo deegaanada gubanka ama dhul xeebeedka mudane waxaad soo dhawaataa aad wax inooga sheegtaa taariikhda waxaan inta badan maqalnaa deegaanada lixda ah ee daldalan waxaanu maqalnaa dhibaatooyinka ka socda eriyadaasi ama deegaanadaasi iyo dad la barakicinayo waxaanu maqalnaa xeebaha oo arrimo iyaguna runtii aanu ka hadli doona ay ka socdaan bal guud ahaan gubanka iyo dhulkaasi oga isku xirkeeda iyo taariikhdeeda ku soo dhawow assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat dhammaan waan idin salaamayaa ragga kale odayaasha iyo faysal aad baad u mahadsantihiin ummadda wixii maqlaysana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin runtii waa arrin ballaaran waxaanaad igu soo tuurtay oo kulley deebuu qorana ma hayo wixii uun garaada unbaan ummadda la wadaagayaa wixii aan khaldana dee waa raalli baa laga ahaanayaa uun garaadkaygu wuxuu ka imanayaa waxaan anugu meesha waan ku dhashay waana ku koray taasi aad muddaa marka hore in ay sal u tahay martiqaadkan oo aad isleedihiin kulley malaha waxbuu kala socdaa dhulkana waan tagaa caruurnimadiina waan ku dhashay waan ku koray marka bal waxaan dul ordi taariikhii taariikh yar oo gaaban oo dhulkaas wixii aan kala socday colonial powerku intaan wixii taayman maxay ahayd taariikhdu dadka dhulka dega iyo dabeecadda dhulka iyo siday ahayd dhibaatooyinka la dhaxlay ee ku keenay dib u dhaca dhulka isaga ah xeebaha ama gubanka loo yaqaano siyaasad magaalaysan oo ku fiday markii dambe dhulka ku fiday oo ummaddii kala furfurtay iyo hadda halka aynu marayno bal intaasaan yar dul ordi haddii eebaydmo runtii taariikhda haddii aan dib u raaco haddii aad colonial powerka intaanu dhulka iman aad eegto dikadaha ku yaala xeebaha iyo dhaqaalaha kasoo geli jiray ummadda ummaddu waxay ku xidhnayd adduunka kale siiba magaalada sayla la yidhaahdaa baacmusari ballaaran bay adduunka lalahayd waraaqaha qaarkood waxay sheegayaan marka xagga tradeka ambase wax kale iibsiga export importka laga hadlayo dad badan baa iman jiray dooniyo badan baa iman jiray mucaamilaad badan baa iman jiray sanadkii markuu ugu yar tahay hal waxaa la yidhahdaa hal milyan oo sterlinka ah iyaa lagu kala gacan laysku gacan dhaafsan jiray koofi iyo magaranaysaa arrimaha ka imanaya ilaa herad baa meesha ka bixi jiray tradeka maaragta importku dee amba rice amba wax kale uu noqon jiray harkaha waa laga marka wax badan baa ka socday marka waxaad arkaysaa in ay ahayd meel dhisan oo markuu isticmaarku intaanu iman adduunka kale ku xidhan bay ahayd meesha tan siiba magaalada seyla laakiin markaad xitaa ilaa bulaxaar iyo berberi iyo dhukaad gaadho arrimuhu sidaasay ahaayeen taasi aad moodaa haddaad dib u eegto ninka ingiriiska la yidhaha marka uu meesha yimi reer seylac waxaad seylaciba iska ciyaarayeen oo runtii wax interesta oo ingiriis u lahaayeen amba ay ka lahaayeen maysan jirin taasaa keentay inay yidhaahdaan waniyon dhulka iyaga haddaad imanaysid bal wax saxeexo si uun ay maaragtay u niyad jabiyaan aakhirkiina waa kii guuray ee beri u guuray halkaa ugaas roobliya iskaga markii dambe isqabsan jireen sayid maxamed iyo dagaaladii markii maaragtay halkaa maray oo markaa isaga qudhiis wuxuu arkay dadka kane inayna dad u jajaban ahayn oo isticmaar u jajaban waana wax sal ku leh burburka dadka gabuursiga la yidhaha ku dhacay amba faransiiska kaga timaado ama britisha kaga timaado ama cid kalaha kaga timaadee waa dad runtii had iyo jeer kasoo horjeeda waxa loo yaqaano markaa isaga qudhiiskan inayna dad u jajaban ahayn waa meesha uu ka abaaraya marka dambe ugaas roobla uu ka abaari doono weyin halka faransiiskuna uu xaggan wax kaga shidaayay marka waxay ahayd arrin siyaasad dhisantay waqtiga oo seylacna lagu burburiyey ilaa iminkana aayahayga aynu arkayno maaha wax iminka ah waxaanaynu ka hadlaynaa waxaweyan wax soo taxnaa mar haddaad isticmaarka diido isticmaarku uu gudilayaa uu kula dagaalamayaa kii faransiiskaad ogeyd kii hoos galay markaa isticmaarka isagu hoos galay ee wax la qaybsaday ee gabdhihiisa u dhisay kii unbaa markii dambe adiga lagu yidhi haku xakumo oo lagu dhiibay waa taariikh aynu wada arkayno ama jabuuti tag
أما حاجة كانت هذا حك حتى كل كشنا هذا ده تكتو دمر بي أمضوا هيد أمضوا وحلودي بهيد لكن هو جرين وين يعني سياسة حما هكنا قط لكن أمضني وحليدا loyalty بدنا بيقوله يين وحنا شيلنس مكان ليداه ده بعد مودا إن السال كله هذا هيد دبتو ينك مارك هذا هيستا أو وحيا وانا قال لنا هرنا بي كهيد قادم كجدب أون إداه ده دلك دتك كنا علم حي مر كهيد استعمارك أنت أنا أقولك يا من حاكم نولا أنا ودخولي دول كان كده شيء إن جيلي وحب تو هم كي فري سنتشري إن حاحق أسان مسكس يا هنتشري إن دنيا هم كي دول كمارة يا وحلونا نشري عرب على هو عروت هذا نو ولا نيجي لاني نشري نين كس بد قالوا أو وحقلا صوبها دتك ماشي هاد دكان أمم بعدين دت دقالة بدن هاي صار دول كمارة روب بدن بولها ولا سوق قلوا لي شري ما دو إسمح قال يشري حيس بادي يشري لكن تعيدهم بلوجوجا أو مرن لوجو يمشي من اللجعة تيجي قبائل كاس أو يجوا سكور سينشري نبت قليلا كنا لا استعماركم مركب أويم مركب حسمي سو يسوي سكو إلاليو إياك وعينه كلا إلاليو أو حد وكلا سمي مركب حد كمثلا نداد مقشوب بدمح هلك وداع حد جاي الشيخ دشيسا وهلك يرجع بورسي دقمت هلك إسك سوقش أو إسك عاد بيها ودات كويس يقاني لا إسكوب مر مشرين نبت قلها يا يشرتي marka adiga guurtay halkaaga ku noqotana waan qaan meesha aad u guurtay marka soo qulushay aad ii tiraadana waan ogahay meesha aad ka timi oo marka umadu sidaas ay marka isku ay u wada nooleyd marka dhulka nabadgelyo badan ba jirtay oo runtii umaduna ay ku wada nooleyd ninka isticmaalkiina isagu dantiisa policygiisa wuxuu ahaa walaad ugu islaali iyagana kala ilaali ki uu ku danaysan karana ena ku dana aan gudbo qodobka aan idiin dhibaatooyinka ay hantiyeen dadkan maxay ahay way dhibaatooyinka dadkan hantiyeen redmi han noqdaan xoolo hal haadaan laakiin magaalo ma lahayn magaalooyin ma jirin dariiqo ma jirin iskuul ma jirin aan ila mantada ilaahay marka uu de maaragtay dadbu u soo diray the last 20 years laakiin laba inoo wada dhisho iskuul ka soo wada baxay oo xeebta ku wada dhisay way yaraay ma jirin iskuul ma jirin ka xoola ka orday Djibouti buu tagi jiray waayay dariiqiga kor u soo baxaa oo buurahan soo dhaafamay isin jiray ka Djibouti tagay wuxuu ku dhalay iyo wuxuu ku dhaqdayna dib ugu ma soo noqon waa dhibaatooyinka ku dhacay dadka oo cid wuxuu qabtay waay marka dawladdi timi dadkii Hargeysa u dhawaa dawlad buu timi inankiisii Hargeysa dawladaha iyo wax ka galay dawladdi buu ka mid noqday siyaasadii buu u galay wuu u hadlay waxbuu ka faa'iiday waxna wuu u faa'iiday qabiilku marka siyaasadda qabiilku waxay ka timi waa magaalo magaalo cid u joogtay oo runtii dadkan ilaalisayna way ba yarayd ma aheyn xoolo la'aan amba magaalo la'aan amba dariiq la'aan amba trade la'aan runtii way jididkan waa ka xidhmeen taas horta yaa way oo waxyaabaha ku dhacay marka dadku inay marka xoolo marka xoolo beelana wax magaalada ku yaal jireen gal jireen Djibouti bay awdal baal oran jiray sayla anugu meesha xeebt agtiidan deganeen awdal buurarku u safri jiray awdal tanimika la soo raray buuraha laakiin ma ahayn marka waxaan ka wadaa wax weyn waxyaabaha dhacay ee umadani dhaxashay wax weyn dadkii ka tageen uma soo noqon oo wuxuu laban qaban siyaasad ayna fahmayna waa lagu soo fidiyay nin maaragtay siyaasiya iyo dhulkii qabsaday ee marka hadii dadku ay geel kala qaadaan walay qani cid geesh qaaday waa laga dabtay karaayay waa laga la soo dhacayaba waa la dhici jiray waad garanaysataa laakiin dhaqanka magaalo wuxuu noqday nin qawleysta ah oo sharciye samaystay oo qabiilkiisina wata oo ku dhacay cid aad u raacdo ma laha isaga sharciye haysta isagii baa dawladdiya marka mashaakilka ku dhacay runtii dadku waxa way xitaa dawladda Soomaaliya la sheegayo marka ay jirtay dulkan xayibu wax ka jiray ma jirin dadku way noolaayeen wan xoolan way lahaayeen laakiin horumar ma jirin marka haddii aan u gudbo marka iminka iyo SNM waan u iman doonaa iminka waad mahadsan tahay doktor geesi maga gaxiyo waan u iman doonaa waxaan ku soo dhaweynayaa maxamed jaamac oo jooga magaalada London mudane maxamed jaamac kan iyo burburkii qaranimada Soomaaliyeed waxa lagu dhawaa jiray gobolada waqooyi waxa ku dhawaaqeen maamulka Soomaaliland oo heerar badan soo maray soddonku in ku dhaw ayaa iminka maraysa maxaa adoo ku soo koobay kara qodobka koobaad ku soo koobaya gobolka awdal ma faa'iido ka qaba Soomaaliland mise dib u dhac
كسو دوو اني السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مركه هريسه واحد سلام يا دكتور علي البحر محمد القياد بروفيسور محمد القياد يبهد اير تي في غارهان فيصل برونه او برنامج كدادينيا يا امه الصوماليه دي داون انت برنامج كان وحن لها السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كديب هدي ان كورستاغو ارينتا فيصل او ام سؤاشه دي ويديسي اندغيغا ما هي كو بلاابنتي اين اسويدينينا مامول كمانتا وغويغا كجيرا waxa uu ku bilaabay nidaam qabaliye wqooyigana ma degano hal reer oo kaliya ee waxa degan ugu yaraan 4 reer 5 reer oo Soomaaliyeed kadib waxa soo galay nidaam magac sita jabhadeed laakiin basically amba gundigiisu yahay inuu ka duuleeyo reer reerki markuu dhulka yimiday waxay noqotay inuu dagaal sokeeyo labadii reer ee darfiyada especially ka xigay bari ha noqoto oo hartiya iyo qoyo aha gribursi oo dagaalo ku qaaday dhimasho fara badan oo anan macquul ahayn ay ku dhinteen saacad gudahood ugu yaraan 8-4 saacadood gudahood baa waxa ku dhintay gobolka Awdal maalinta ugu yaraan 1200 qof waxay dhaxal siisay labadii beelood ee kale inay noqoto system baaga isku jira oo completely ay soo diyaarsadeen nimanka jabhada SNM inay u leeyimaadeen kadibna ay yiraahdeen waxaanu wadnaa nidaam dawli ah oo anfacaya ummada gobolada Waqooyi hadii marka aan dib ugu soo laabto oo su'aashii gudaheega galo ma waxbay ka faa'iideen ummada reer Awdal soo waxba kama faa'iideen waxa muuqata in dib u dhac fara badan 30 sano ummada reer Awdal aan baa beelaha gudbuurse ay galeen waxa markaati ka ah in ayna wax siyaasi ah oo matalaya ummada reer Awdal aan loo yeerin marka laga xajoonayo danaha iyo nidaamyada ka jira Waqooyiga ee la rabo in ummadaas ku noolaato waxa loo yeeraa oday dhaqameed oday dhaqameed kana ummada Soomaaliyeed way taqaanaa shaqooyinka uu qabto iyo nidaamka uu qaabilsan yahay waxa marka aad arkaysaa in ummada loogu tala galay in loo baabiyo ummad ahaan jiritaankeega because waxa ka jawaabi kara arinta masayriga ee ummadeed amba nidaam ha noqdo dawliya amba ha noqdo nidaam bulsho ay meel ku gaareysa inay horumar iyo system ay ku sameysato waxa loo yeeraa amba aqoonyahankeega amba siyaasigeega halka waxaad arkaysaa in marka 30 sano ummadaasi ay gashay mugdi dib u fara badan ayna ka go'day bulshadii dhanayd ee ummada Soomaaliyeed ee la xisaabtami lahayd haday xaq iyo xuquuq wixii ay ku lahaan lahayd waxay noqoteen nidaamka qabiiliga ku dhisan oo noqdo inuu dadkaasi idan ku oodo oo meel mugdi ah ay galaan waxa ay noo cadeynayso karintaasi in meeshaasi ay arrin ay noqotay feereysan oo ina mugdi ku jirin xal la sameeyay nidaam oo eeg dimuqraadiyada amba de xisbiyo laakiin sharafti dimuqraadi amba xisbinimo meel kaga dhacay sababtoo ah saddexda nin ee hoggaaminaya saddexda xisbiga waa saddex nin oo hal reer ka wada socda adeegaya oo adeegayna aragti gaar ah oo maysan sida bulshadii deganayd marka gobolada waxay noqdeen inay ku kala qaybiyaan qabyaalad ku saleysan oo looga dhigayo xisbi ku saleysan tahay laakiin ay ku kala fogeynayaan jiritaankii iyo xaqabashadii ummada reer Awdal marka waxa inoo cad halka Faisal uu inuu ayna lahayn maanta dekad ayna lahayn airport ayna lahayn wax dhaqdhaqaaq oo maanta gobolkaasi marka halka waxa ka cad in 30 sano gobolkaasi dib u dhac fara badan sameeyay horumarkii bulshada Soomaaliyeed uu la qaadi lahaana aw la gaari wayahay aan adbal ma santahay mudane maxamed jaamac aan imikana waxaan u yeerayaa aan professor qiyaad aan barnaamijkeena gundigiisa ugu sii dhawaano aan professor qiyaad sad sheegtay taariikhda Jabuuti ee bulshada arliye waa mid aad u fara badan laakiin maanta dalka xadina ku sameeyayno heshiisada marka laga yimaado dalka Jabuuti yagleelidiisi magaalada Jabuuti qaabkii ay ku bilaabatay iyo cidii hoggaanka haysay iyo cidii dhaqaalaha gacanta ku haysay hal wax nooga taabo kulli Faisal waad mahadsantahay cidda dhaqaalaha ku haysatay amadi kulli Saylac magaalo camiran baa ahayd waqtigaas
استعماركي فرانسيسكي انجليزكو ماركا هشيس بي كوغارين ان مغالدة الجزيرة او ماركا هاد جبوتي لو يقانا و انجليزكو كوريجيو فرانسيسك فرانسيسكا واكو غلادي ماركا هشيسيا لكالا سايحادي لنا عقد برسيقى لنكا عيسا heshiiska soo ah in dadku ay kala isku dal mar way isku talaabi karaan wayna way qaarna way deganaayeen ee dadkii markii dab waxay noqotay reeseyla oo u soo wareegtay Djibouti markii dikadeegi la sameeyay oo heshiisna lagu galay in tareen la sameeyo 1977 tareenka xadiidka markii la sameeyay ee Seylac magaaladii Cameerneyd waxay qorayaan muarrixiinta dadkii jooga waqtigaas inay Djibouti dhamaantood u soo wada guureen Djibouti ba markaa amarmatay heshiiska markaa lagu galay waxa ka odayaa oday Allahu naxariiste xajidiida lagu naaneeso ayaa markaa ka masuul noqday dadka deegaanka degan بعد لور يلا وقتا أفرتن سنة كبعدين وحا كي او هرية حلبان نقضة وحو نقضة جامع زيليعي ساسان السياسة دي مركا كغوهر إمادين استعمار كي فرانسيسكا مركا مركا فرانسيسكو وحو اسكود دايي داد كان كوهر إمانا يكوهر جيساني إنو إساقو دقال لقالة دادبان ولوين كان كلانا لو أديك سدو niman siyaasadeedna loo adeegsado marka saasana marka saaxada laga saaray dadkaas mid bulshiga saaxada saarida waanu u soo noqon doonaa haddii Ilaahay raado qodobka weyn oo harsan yahay waxaan imi ka hadana u baaqaya Dr. Cali Bahar een mudane een sala socono waxa jira wax la yiraahdo ama aaminta badan aragno xaalad abuur iyo barakicin ka socdo dhulka gubanka ama dhulka xeebaha xaalad abuurka iyo barakicinta waxa dhinac socdo ciidamo beeleed wadamo kale laga keenayo siyaasiyiin meel kale ka imanayo bulshadii oo madax la soo xirayo arrimahaasi bal wax ka waran soo dhawaa markale ha salaam aleekum markale aan islaamiga in faysal aad baad mahadsan tahay waxaan jaamac iyo doktorka aad baad mahadsan tihiin in runtii wax sidaan markii hore ku weeri war kooban oo maanta maaragtay la wada qeexi karo wuxuu ka balaaran yahay een dulkan markii ay SNF-tu soo gashay sidaan horeba u sheegay dadku dad wada digay ayaynu xad kale oo haday de ugu badan tahay marba geel kala qaadi jiray ama gabadh kala qaadi jiray laakiin dadku isku u taalbay hayn markaa xuquuq badnayn taasina abuurtay in dal la ixtiraamo sharciga een qabiiliga ama sharciga dhaqameedka ee meesha yaala ayuu baa lagu kala socon jiray geedka la isla tagi jiray een laakiin waxa dhacay oo si ay keentay niman kale raas inaan to keenay waxa weey qorshaha ay ku soo galeen baa waxay kamid ahayd barakaca iyo dhaca iyo dilka marka lixda goobood ee markii dhawtay weydiinaysay dhulka laga soo bilaabay baa ahay dad socda oo degan dad reer miyiga oo iska degan ku tuulo yar le ku beer le umad socota u timi ummadatan socota ujeedada ay u socoto iyo dadkani waxay sameeyeen midna ma jirin xasuuqi maanta bilaabay ilaa hadda uu socdaa intaas oo sano uu socdaa dadku in umbay karti yeelan karaan ay wax iska difaacaan laakiin marka wuxuu maleeshiyada soo qaaday militaryga la yiraahdo Somaliland baa leh waa maleeshiya Somaliland leedahay no different waxaa dhacay lixdan goobood Malaysia la dejiyay markii waraaqaha kaararka la qaadanayay ee u dambeeyay imika ma aha sanadkii kaararka la qaadanayay lixdan goobood dadkii deganaa khasaba waxaa lagaga dhigay inay ka guuraan oo ay u doontaan meel kale ee kaarka ka qaataan amba Cabdi Geeti tag amba Gargaar tag amba Cirka tag waa meeshii aad lahayd waa beertii aad lahayd waa dhulkaagii baa lagu leeyahay kama footayn kartid waraaqna kama qaadan kartid marka ummada marka waxaa loo isticmaalay magac dowladeed Malaysia ah ilaa maantana way ku socotaa in cid kale u kacday oo u baxdayna ma jirto qorshaha ka socdaana wax kale ma qorshaha SNM
wuxuu ku yimi iskaashiga Jibuuti iyo SNM ayuu ku yimi. Waxaan maanta aad arkaysaan in dhul baa la qaatay laleeyahay ama Bariis la qaatay laleeyahay, waa qorshe soo taxanaa oo la rabay in la fuliyo. Mar beher buu soo gaadhiyeeday, mar uu Cigaal joogay, maruu nigada buursiyaho la yidhaahdo maaragtay uu joogay oo madaxweyne ka ahaa oo isagu ah kaceelka ku sii riday 60 goobo, isagaa ka mas-uulahaa, isagaa wax ka qaban lahaa. Ku kaloo madaxweyne ku xigeena joogay oo marka alla marka oo sayidci la yidhaah marka alla marka 60 goobood qadeedeeda lasoo qaado Abu Dhabi buu u dhoofi jiray. Ma garanaysaa? Marka gada buursi yaa ku yaa runtii ka qayba siyaasadan dambe ee SNM-ta oo ummadda ceelka ku riday. Dhulka hadda nin dhul la beertay abaaraha meesha waxaa ka dhacay duufaana ka dhacay, daad baa ka dhacay, beerihii iyo ummaddii buu qaaday. Ummaddii waxaa la yidhi haddii aad rabtaan meesha waxqabad dhul qoota, dad baa sanadan dhul qoodanayay. Maalintii ay dhulka ugii fadhiisteen baa waxaa la keenay dad laga keenay Diridhaba iyo somewhere else oo la yidhi nus bay leeyihiin siiya. Marka ummadda tan aad arkaysaan ka sheekeynaysaan waxaa lagu xidhay oo runtii aflagaada loo arkay. Markii Sultan Abshir yidhi war hoggaada Buursow meydkaaga ilaasho, ummadda halkaa ku nool horta waxa weyn waa sidaa, waa gari go'an. Nin baa maalin dhawita lahaa Maxamed Xuruun markuu meesha joogay, gada Buursow ma fahmo meelahay wax uga soo dhacayaan iyo halka laga soo galayo. Hadduu arkaya xitaa kuma dhaco inuu yidhaahdo maya. Siyaasadda Maxamed Xuruun lagaga kaxeeyey xeebaha bay ka mid ahayd waxaan maanta dhacaya. Waa hortooda lagu jiijiiray Maxamed Xuruun oo waxa ay arkayeen ma garanaysaa sida loo galay. Gada Buursi kuwa ugu dhowbaana ku lug lahaa oo wax ka markii gada Buursi ciddu eedeynaya ha eedeeyo, laakiin mid baa jirta, mid baa jirta oo ah ummadda Soomaaliyeed. Soomaali wayn wax la yidhaah ma jirto, waxba yaynaan ku reerin. Waxay noqotay qabaa'il, waxay noqotay survival. War inankayga bixi, warka u dhali doona bixi. Gada Buursi markaa inuu u dhaqmo sida ummadda kalima u dhaqanto, balaag siilac baa la qaatay, dhul baa la guranayaa, iyaa guranaya waa Jibuuti, waa SNM, waa Egypt oo lasoo kaxeeyey, waa annexation, waa taxation without representation. Waxaa laga qaadaa cashuuraha ugu waaweyn. Marka ummaddani haddii ay doonayso inay kacdo, taariikh la sheego way dhaaftay runtii. Bal anugu se waxaan qodobka dib baan u dhiganayaa wixii aan xal u arko. Waan ka baxay wayahay, waan kugu soo noqon doonaa. Aad baad mahadsan tahay Dr. Cali Bahar. Waxaan nimankan kusoo dhaweynayaa Maxamed Jaamac. Mudane Maxamed Jaamac, waxaa jira qodob aan ugu magac darnay dhibanayaasha aan dhergin iyo canshuur bixiyaal. Gobolka Awdal waxay ka mid yihiin marka laga hadlayo guud ahaan Soomaaliland gobolka labaad ee ugu canshuur bixinta badan. Waxaynu aragnaa dad aqaladoodii iyo meheradoodii albaabada laga guranayo ama albaabada laga gundinayo. Dadka waa dhibanayaal, waa hooyooyin, waa caruur, waa waayeel, dhaqaatiir hagaagsan ma haystaan, hooy ma haystaan, canshuur fara badan ayay bixiyaan. Maxaa ugu wacan dadkaasi in ay sidaa dhibta un ay la qabsadaan ama ay habrashada ku jiraan? Soo dhawow Maxamed Jaamac, soo dhawow haddaad maqlayso. Waa hagaag Maxamed Jaamac, inta inagu soo noqonayo qodobka waxaan u tallaabi doonaa xagga iyo dhinaca Jibuuti. Doctor, waxaan kusoo dhaweynayaa iminka Professor Khayaat. Professor Khayaat, intii aan xorriyadda la qaadan si aan barnaamijka usoo gugunaanno, bulshada arliya dalka Jibuuti hormuud ayay ka ahayd xagga hoggaanka. Maanta waxaa muuqata dhammaan darkii siyaasadda inay ka maran yihiin. Maxaa u sabab ah? Soo dhawow Faisal, waad mahadsantahay. Waana salaam Dr. Cali Bahar. Waxa weeyaan kulley siyaasadda Jibuuti marka taariikhdeeda la sheego, hadda waxaad moodaa in lagu soo koobo 1976 iyo 1977 sano. Wayna ka xoogaa ka qoto dheertahay. Loolan siyaasadeed baa waqtigaa jiray.
loolanka siyaasadeed oo marka in la kala safta ahayd in gobonimadoon la noqdo iyo in loo shaqeeyo guumaystaha marka dadka badankiisa hadda ka soo horjeestay gobonimadoonka haddii dadkoogii wixii maamuli jiray jabhada dilara iyagay u badnayd marka nidaamna way lahaayeenoo saylac markay dhisnayd ingiriisku uu sheegay kii basaaska ahaa ee la ororay Richard Parkinson wuxuu yiri meesha waxaan ugu tegay nidaam jira 100 iyo 100 baarlamaan oo isagu markaa ku tilmaami doono warbixintii uu gudbiyey marka dadkaas xataa qodobaday saaxiin ingiriiska waxaa ku jirtay inay iyagu protectorate close only xagga saaxiyada kale ay dhulkooga bixiyeen iyagu waxay ahayd in kor un laga ilaaliyo bushiyagu dhulkooga in laga baaci mushtareeyo ama in la iibiyo ama in qof kale la siiyo ama in lagu xadgudbo heshiiskay ku jirtaa kuma jirin iyagu waxay ahayd waxay lahaayeen in kor un ingiriiska ama faransiisku ka ilaaliyo labada saaxiib ama saddexda la saaxiibeen labada goor ay saaxiibeenba waxa ku jirtay protectorate close only marka waxay u arkeen labada isticmaalba in qorshahooga ay gumaystaa inay ka hor imanayso marka saahan buu 76-kii laga bilaabo ayuu marka laba qoomiyadood unbuu sharciyada siiyey isagu Faransiiska marka markii hore ragga kale sharciyada way la haysteen markay la soo galeen laakiin markay siyaasadiisa fikirkiisa siyaasadeed iyo isticmaaleed ay kaga soo horjeesteen waa ka xayuubay oo waa u diiday waa la dagaalamay marka ma noqonayso nin siyaasadaad wadato kaa soo horjeesanaysa inaad soo dhaweysato marka niman kale uu adeegsaday siyaasadii baa ilaa hadda aad moodaa inay socoto batay Faisal maxaa marka siyaasadaas markii laga yimaado gumaystihii uu ka tagay wadanka dadkii wadanka u dhashay baa jooga siyaasadda qofka waa lagaga badin karaa laakiin deegaanka waxba uu ku leeyahay wuu soo halgamay haddana inuu darki iyo maamulka ka maqnaado iyagoo markii gumaystaha laga yimaado maxaa u sababa maxaad ku qodobeyn karaysaa dekolley anigu sidaan u arko waxa weeyaan dowlad Janis baa loo haystay in ay dowlad dalato ay dadko dhan ka wada dhaxayso laakiin nimanka meesha markii uu isticmaalku ku wareejiyay waxay ka dhigeen sima siyaasadda Xasan Guuleed iyo wixii raaco dhanba aan dowladda shaar qabiileed loo xiro marka wixii qabiilka aanan hayn aan loo tuso dadka inay yihiin nabad halis inay ku tahay qabiilka marka automatically waxa ka baxaya wixii aan ciise ahayn Soomaalidii kale ma soo gali karaan cafar baa jirtay cafartaana waa lagu soo dhaweystay oo deeyaga waa nala leedihiin baa leeyiro oo isticmaalkii baa sameeyay markii labada waxa nasiib darra ayaan darra in loo ogolaado dhulkii inuu noqdo markii dambe 76-kii laga bilaabo inuu noqdo dhulkii Faransiiska iyo canfarta iyo ciisa marka ajnabi Faransiisa in la siiyo inuu xaq u leeyahay dhulkaas Soomaalidii kuwii kalena ay ka hadhaan laga dhigo inayna xaq u lahayn dhulkaas marka taasaa ku tusaysa siyaasadii isticmaalka ahayd inay kuwii uu ku wareejiyay ay sii wadeen ay dabagaleen ay si casriyeen oo marka iyagii laftigii wogiin ay ku soo koobnaatay imka family boy ba noqotayba waa yahay waad baasan tahay Dr. Cali Bahar ayaan u soo gudbiyay Maxamed Jaamac uu ka maqan yahay hawada si aan barnaamijkeena u soo gunaanadno mudane waxaa jira sad carabaabtay xaalufin ba'an oo ka socda nawaaxiga Saylac dooxa Bariisle haddii noqoto ciid la guranayo waxaan maqlaynaa in dhul dhan la iibiyay oo dowladda Jabuuti biyo looga soo saarayo waxyaabaha markaad isu geyso iyo gunaanadkaaga muxuu yahay baaqa aad u direyso bulshadaasi goboladaas yaalla soo dhawo mar kale waan jeclaan lahaa inaan sameynahay oo la yidhaahdo maaragtay xikmad buu hayaa laakiin wixii aniga ii muuqda un baan odhan
وسيدان هربو اللي واحد كان هذا إنه أركينا وسلسلة صعتي مددير إن ده حن بريسلم ربع عيد لقي قرن شري واتري وما دام مرد جنان جفتي إن قد بورشيا كم ذا يا حنبلي ده جنان جفتي وما قال حنبلي مرق قد يبور رعد وتاريخ ده جيل كعب يجري قد بورشوها إن بريسلا إيو إن عبد أفبور إيو نقعيدنا ذاك إنسانة وما يعقد بورسوي لكن ده تاريخ ذا إسرائيل حيسة هل كعدو كل بعض استدكتنا وينقون إنسان دكتن حيبها سيدان هرب وقولي سياسين وهل جنتا أو فهمتا مرة ما يجيلن وحيسة وحاسة دعي كوي لميت كها أي قاني أياب حوج يا شيء أو دمع قلي أو اللي يدي قات كقاتوها أما بريها كسوق قلان أما قلبها كسوق قلان دوية وحلاقو معمول يعني وحويين سياسة دولة ديت ومالية دولتها أنا وحن كده جاي بورما 89 كي أنا مبدأ كمغنا ديار دان جبوت كسوق قاتيبان كده جاي بورما مقالو دواي عمر فايد دان ليار باش غيني سي ايريبورد بايشري انا عيال مانتي لو ديبا وحي بكرها هي اداة جوغي مانتا مالا ايريبورد مالا نكا ليرا سي لعبا وحو يري وما بورد وفتان محاد ايريبورد كو كالسان كو كالو عمر وح لو ديبا واسنا ريرها عبا سيدان يلا هلو وحو يري هل كان ايريبورد وما بحني عمر يرا لو نشري een marka airport ma hay dikadihi way xanibay yihiin dikad wax ka soo degaan oo umadaas ay wax kala soo degto waxaan mar wax ku qoraayay oo qolay ii dirsatay xeebahaas ila bari mar baa laga soo dejin jiray caagada yar yar oo oil ku jirto baa lagu haya iyo seela iyo family kala soo degi jiray waya tiiba xitaa laga joojiyay marka dikadihi waa ka xidhay erboodadii waa ka xidhan yihiin lacagaha wixii jeeb kooga nin lugaynayo waxba haysan oo qaawan baalayla yahay xaggan u socotana sodan iyo dheeraad bixii xaggan wax subax umadu goornay wax dareenta ilaa waxaani dhacay waa inuu wax keeno every action should have a reaction mangaratay marka hadii dadka kan xeebaha ku nool aniga adii waydiiso sidee isku gunaanadi lahaayeen iyo wixii u talaa كان ديبان يعني هو أمد شخصيات لكن هو أمد أنفل أيو أمد ماشا تعالى إنه رنتي إن وضا تعبطي ومرق الله شيء كيسوتو أني باو حيقو يري نين واحد رحيسا بابور وطو سومالا عالن كي يجيبا ميل والبا بابور كاكا قدقن وكاسا ورانيسا ورعدا محاد وحن قرقي سنة وحو بركانيا عالن كي بروقها أيو بركانيا مرق أمد داني واعين أي كتوستو waxaad arkaysaa dhalinyartii kacday ee wax dareentay wixii lagu sameeyay ciisak cid sektaa ka la waayay waxaad arkaysaa ugaaskii meeshiisa ku socday iyo dadkii soo dhaweynayay wixii lagu sameeyay waxa kani waxa weeyeen wax baahdilaad halkii ugu hooseysay ayay umadani gaadhay su'aashu markaa waxay tahay wareer ay wadaalo sidan horumar ma ku gaari kartaan jawaabtuna waa maya marka maxaa laga rabaa ada dimanaysan dareerka la isku duwa waa in ay la yimaadaan fikr ah war sideeban isku xoreeyaa sideeban isku ilaaliya afar oday oo koornaya nabad galyan haysana marka loo yimaado boorama is dhaxtaaga oo war ka hayn waxa ku dhacaya lixda gobol jooga oo ka luhay jooga oo ka geerisay jooga oo ka xariira jooga waa war ka hay oo kula nabad galyan boorama ku haysana marka u dambeysa waxa la odhin doonaa reeboorama la inaydaa imka samaroon ba lama yiraahdaba reeboorama noqonay in wax oo dhan to la soo roro afarta boorad la soo gasho strategyguna waa ka dulka in xuruun iibsade ee ku yaala lugaya lagu ma qabsadeen hadayna hayn strategyga marka anuu waxaan leeyahay ree awdal khayraadki ku filan way haystaan wax garad ku filan way haystaan war meel loo soo shaqo tagay noqoto war meena governor-keegi iyagu doonayay warmaan iyagu maaragtay in cidii ay rabaan wax u dhiibanayn oo loo soo dirayo cid kale ka shaqeysanaysa meeshu iyey tahay
marka cidiidani ugu jirta reer awdal intay tashadaan hal heshiiyaan eeg Ethiopia iyo SNM kentay iyaga geeyay region kasta oo Soomaaliya iyaga cid geystay Ethiopia maanta hadii siyaasad ay la sameeyaan karaan SNM way kentay awdal liberation treaty way sameeyaan karaan badahan awdal Ethiopia way rabtaa maxay laadahay dadkeedii bay laadahay waan ka baxay way ay waxaan ugu soo noqday maxamed jaamac maglaysa maxamed jaamac codka uu ka xiran yahay dad maglaysa codkaaga uu xiran yahay maxamed jaamac codkaaga ma hayno codka uu ka xiran yahay محمد جامع واحد سمي ساعة كباح دي بوغو صور نقو in a second اوكي دكتور خياد واد قنانت كي لنا عاقا واما حباقا وقدم بي ادريس بلسودة عرلية دالك جبوت سنبو كلي فايسل واد مهاتسان تاي باقو كلي وحو نقونا يان جبوتي وحي وباهان تاي ديبو حرين لباد dib u xoreynta labaadna waxa weeyaan xuquuqdooda qof walba xuquuqda ka maqantay in la iskaashado la isgarab galo nidaamkan siyaasadeed ee jirana in laga hortago dib u dhis dambana loo baahan yahay sidii marka loo heshiin la loo heli laha maxaan ku heshiinaa maxaan reejimud ku noqonaynaa ma dhiig baan ku noqonaynaa ma dhul baan ku noqonaynaa ma asal baan ku noqonaynaa waxyaalaha in dib loo fiirsaday noqonaysa taasaana markaa ka saari karta dhibaatada maanta ay ku jiraan taasaan aan aaminsanahay anigu waana ka baxay fayso waad baasan tahay maxamed jaamac waad maqlaysaa saaxiib maxamed jaamac codkaaga ma hayno taleefanka codka uu ka xidhan yahay may kuma maqlayo وهجاك ونسوق جابيننا برنامج كني طبعا مدة نكسو جرني ونكحن نهاي إنه خد كحن ماذا مثلا محمد جامع برنامج كني أرلية مانتا أو أي نفنتي كجاه لنا أرلية دورة أنت يا نكسو في ميرجونا برنامج كانوا حمرتي نوعها بروفيسور محمد خياط دكتور علي بحر يو محمد جامع أو سجنا يعني وده كان جنب كجوبة أخيارته وحن مدين لنا هاي أدب ما سنتين السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته